waxaan idi in haddu dalkaaga iyo dunyadaada weerado deyr dalkii irmaanana subax ka dareersado misna soo dareeyo aqalada dabka suro misna daaradaad iyo duleedkaaga joogo in la doorto ka rabo dareen la wayaashura iska daba galeen oo u durbaanto baayaan inaan dirirro mooyo madariiq kale ee waxyaalaha aan la yaabo waxa kamida berdhoweyd ba waxa khudbeeyay aan kliibka israaciye berdhoweyd ba waxa khudbeeyay muuse kaahin baa maxamed kaahin wuxuu yiri hartig wuxuu ka soo doono sheeg uu yaqaanay isaga iyo faisal cali waraabo aan sidii dawca waalan ba qaniintay wuxuu yiri hadan qoladan hartiga shisheeye wadanka yimid hadda maxamed abakar weeyo ninkaasi maxamed abakar buu la suban yahay maxamed abakar iyo hartaas siman eeg waxa weeye maxamed abakar muuse jibriil muuse isxaaq waa harti koombe kabla lex daarood ismaaciil shanta maxamed abakar iyo waxa nimanka magta shalan kala goosta iyo harti baa siman laakiin hartigu dagaal ma soo wada geli jirin oo waa dowlad yacni bimacnaa maalinta soomaaliya calan colaad qaadato iyo cadaawad qaataa inta kale ma cadaawad qaato waxaan idhi nin hadduu dalkaaga iyo dunyadaada weerado deyr dalkii irmaanana subax kaa dareersado misna soo dareeyo aqalada dabkaa suro misna daaradaad iyo duleedkaaga joogo in la doorto kaa rabo dareen la wayaashura iska daba galeen oo u durbaanto baayaan inaan dirirro mooye madariiq kalaa furan waxa weeye waxaan kliib baan u dirayaa waxa weeye meeshan ku soo noqon maysid inta aad abuuran tahay ku soo noqon maysid aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadkiina daba qabta annagu rigli baan nahay ummad baanu dhabarka ku haynaa xoogayaga iyo ilaahayna waa aaminsan nahay.